dalada ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Puntsa ayaa magaalada Garoowe ku qabatay dood ku saabsan caqabadaha haysta haweenka musharaxiinta ee Soomaaliya. Qayb waxaana doodaasi ka qayb galay afar musharax oo u kala taagan aqalka sare iyo aqalka hoose ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale doodan waxaa ka qayb galay haween siyaasiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaguna haweenka musharaxiinta ee doodaasi ka qayb galay sharaxaad ka bixiyay caqabadaha haweenka ka haysta dhanka siyaasadda. Sidoo kale haweenka musharaxiinta ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiin ka qaybgalayaasha dooda. Horta anigu waxaan qabaa kow caqabada ugu horeysa waxaa ah 4.5 oo qabiilku ku dhisan yahay baa. La'aana doorashadan waxaa la yiri waa doorasho dadban. Waxaa isku jira tartankii isla markaana maxaa ku lamaan tixgelintii qabiilka ama asta ama jifi ama reer hebel mar walba waa dabrannahay. Marka taasu waxay inagu tahay caqabad bay inagu tahay. Miiladiinni ma aha, maanta idinku ma lihidin, jifidaa ma tihid. Waxaa arkaysaa qof meeshii ku habboon laakiin maxaa celinaya, astaa celinaysa. Haweenku isimaa wax qaybiya, isimaa haween uma joogaan meesha, doorkuma laha. Waa run annaga siyaayaana isima lahaani, laakiin waxaan leenahay haldoor siyaasadeed aan leenahay. Caqabada ugu weyn waxa waaye gabdhaha haldoorkooda lama weydiiyo gabadhee noo mateli karta maadaama gabdho la rabo, qabiilkuna uusan door siinayn la wada ogyahay. Caqabada koowaad waay oo horta meesha gabadha laga raadinayo waa horta marka waxay tahay qabiil, qabiil la waa ogyahay meeshuu gabadha dhiga. Tan beelaha lahayb soocana waaba ka sii xag jirtaa oo nidaamka aan ku dhisannahay baaba tunweynida isugu faana. Marka caqabadiisa aada u badan. Baarlamaanka hadda jooga labada aqal haweenka waxay ku leeyihiin 424 ku metela xubnaha baarlamaanka labada aqal. Haddana waxaa ku jidhaan oo u baratamaysaan inaad aqoonta ka sii wanaagsan heshaan. Haweenka hadda jooga baarlamaanka waxaa lagu dhaliilaa in aysan metelaadii loo baahnaa aysan la imaan. Tusaale ahaan inaysan ka shaqeyn sharciyo si gaara ugu qareemaya danaha haweenka iyo wixii la mida. Marka idinka maxaad rabtaan inaad bedeshaan oo aad kaga duwanaan doontaan haweenkii hore ee la dhaliili jiray? Markii wax loo baahdo activity, ragga waxay supporti ka raadsadaan dumarka. Oo maanta rag ma jiro keligiis meel iska istaaga oo wuxuu ku tashanayaa gabadhu maanta hadduu olole yar soo sameeyo gabadhu inay difaacayaan oo lacagta contribution ka bixinayaan. Marka maxay tahay sababta idinka oo gabdha ah oo gabdho kalena ay tartamayaan aad ugu qareemi weydaan sidaa raggaba ugu qareentaan oo mar walba contribution-ka u siisaan? Hadda adiga ninkii beerta si xun u sameeya hadhow miro xun bay u dhashaa soo maa iyaga keenay gabdhuhu reerku iyagaa gabdhaha soo xushay gabdha. Marka gabdhuhu waxay iska ahayn gabdho sidaa ku yimi, laakiin ma xumayn saasay tahayna, ma xumayn gabdhuhu. Gabdhaha dhaqaalaha haysta waxay u baahan yihiin laftigoodu ina fikirkan fahanno. Aan maanta idinka sheekeynaya, marka horaan ka hadlay waxaan waxaa la yiraahdo mentaliga oo marka aad dhalato tufuladda tarbiyadda oo bulshada environment-ka ku dhalatay bulshada ayaa qayb ka qaadata. Waa aaminsanahay gabar gabar xuquurta ma lihidin. Taana waxaa keentay marka hore heblo iska celi, heblo hebel maxaa kaa galay, waa waxa meesha qoyska ka soo bilowday. Marka cunufkaas ah inaanidan isku faanin walaasha hadday wax noqoto adiguna wax noqonaysid waa wax bulshada ka yimaaday. Waxaan ka rajeynayaa gabdhihiina wax bartay socialka serviceka inaad wax akhrisaan oo indhihiina kala furtaan oo ogaataan niin gabar hadday soo baxday waa guulinoo soo wada hoyatay. Gudoomiye ku-xigeenka dowladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Puntsa Mustafa Cabdalla ayaa sheegay inay doonayaan in haweenku ay helaan qoondo ku filan oo siyaasadeed. Ilaa dhuuso mareeb baan ka soo bilownay, ka hor baan ka soo bilownay. Madaxda dalka nin aanaanu u tegin ma jiro, mid aanaanu hor fariisan ma jiro, haddaanu weli wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dadaalkii wasaaradda haweenka laftigooda halkaan uga mahad celinaya laftigooda dadaal waday iyo dadaalka bulshada rayidka ay waddo, waxaan rajaynaynaa sanadku inuu sanadkii hore ka duwanaado oo haweenka tiradooda inay ka bataan maahane aysan ka yaraan. Waxaan rabaa inaan haweenka uga faa'iideeyo halkan, haweenku inay qayb ka noqdaan nin ergada. Ergadu waa midda dooran doonta xildhibaanada soo baxaya. Haddaydin ergada ka qayb gelin, qaybtiina aydin raadsan, waxaa yaraanaysa in dumar badan ay u soo baxaan xildhibaanada. Waa inaa ergada inta aa ka leedihiin aa ka raadsataanin ka qayb gashaan, aydin fariisan, cidna fadhiga idin ku imaan mayso. Cabdiweli Cagar, nagara korbahinta SBC Garoowe. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg,
ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.